munaasabad kooban oo lagu xusayay sanad guuridii shanaad ee kasoo wareegatay iskudaygii afgembigii dhacisoobay ee dalka turkiga ka dhacay 15 July 2016 ayaa lagu qabtay safaaradda turkiga ee muqdisho. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiir ka tirsan xukuumadda xildhibaano, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiyaha gobolka iyo safiirada qatar ee turkiga ayaa ka qayb galay munaasabadda. ayadoo qur-aan ayaa loo akhriyay dadkii shacabka ahaa ee afgembiga isku geeriyooday oo safiirka turkiga ku sheegay 250,000 oo qof halka kumanaanna ay ku dhaawacmeen. safiirka turkiga u qaabilay soomaaliya maxamed yelmas ayaa sheegay in ururkii ka dambeeyey afgembigaas ee feto uu ka mid yahay khataraha ay wajahayso dowladda turkiga islamarkaana dalal iyo ururo caalamiya ay u aqoonsadeen urur argixiso. safiirku waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed uu hayo abaal weyn uguna mahadcelinayo sida ay u garab istaageen turkiga. iyadoo ay dhacdooyinkii weli ka socdaan dalkeenna ayaa soomaaliya waxay qaadatay go-aan ah inay dalkeeda ka mamnuucdo ururka feto. sidoo kale waxaa jira dad walaaleena soomaaliyeed oo laga bilaabo habeenkii ilaa waaguu ka baryo loo soo duceynayay subixii marku waagu baryana safaaradda horteeda soo buuldhaafiyey. taageeradan ay shacabka soomaaliyeed inoo muujiyeen waxay meel fog kaga taallaa quruubta shacabkeenna, marnaba ma iloobi doono. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in labada dal uu u dhexeeyo xiriir aada u sareeya oo sababay in dadka soomaaliyeed ay deegaan in dalxiis intaba u aadaan Turkiga. soomaalidu koonfurtu haddii uu qofku waxbarasho aadayo, hadduu caafimaad u baxayo, hadduu dalxiis tegayo, hadduu meel uu degan rabo, wuxuu ku fikiri jiray Milano, Torino, Roma inuu tago, soo may ahayn. annaga waqooyiga waxaanu ku fikiri jirnay England oo aanu weliba hablaha qaar u bixin jirnay iyo waxaan ku idhaahdaa magaalooyinka kale ee Ingiriiska ee kala duwan inaanu ama waxbarasho u tagno ama degno ama caafimaad u tagno. maanta Milano iyo sidaan idhi iyo magaalooyinka Talyaaniga kala duwan iyo England bar runtii waxaa noo ah Turkiga oo qof waliba ku hamiya inuu maal gashado waxna ka barto. taasi waxay tusaysaa xiriirka iskaashiga qotada dheer ee taariikhiga ah ilaa qarnigii 18aad ee soo laba kacleeyay ee fufka cusub uu ku yimid. waa ay tahay inaynu sii adkayno, turkiguna waa dal daacad ka ah soomaaliya inay dib isu taagto jiritaankii ay lahayd ee dhinac walbana ay hesho. waxaan leenahay xiriirkeenna iyo saaxiibtinimadeennu ha jiro oo ha joogto. waxaan leeyahay xiriirka turkiga iyo soomaaliya ha adkaado. taariikh qoto dheer oo ilaa cismaaniyiintiiba ay naga dhexaysay ha qubaysto, ha sii jiro. sugaantayadii hore soomaalidan Istanbul buu ka hadlayeen Yaasiin. sugaantayadii hore soomaalidan waa ku jirto ganacsigu way naga dhexayn jiray oo cadarka ugu udgoon Istanbul baa laga keeni jiray waayadii hore. Istanbuli cadar la ima marin, udugna waa intaar. in ka badan 25,000 oo qof ayaa shaqada lagu eryayay tan iyo afgembigeed cusoobay ee 5 sano ka hor ka dhacay dalka Turkiga. safiirka dalka Turkiga waxa uu sheegay in shacabweynaha reer Turki aysan marnaba hilmaami doonin dhacdadaas, lamar ahaantana ururkii uu ku eedeeyey in falkaasi uu ka dambeeyey ay u aqoonsadeen urur caalami ah. urur argixiso. Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhammays. waa maxay dhammays? dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid? ka shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4-4-4-4 gees.
mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.